madaxweynaha Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland maanta ku qaabilay wafdi ka socda midowga Yurub. Warbixin arrintaas ku saabsan waxa magaalada Garoowe nooga soo diray Cabdulla Guure. Madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qasriga madaxtooyada ee Puntland ee Garoowe ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee qaramada oo Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhinaca aadanaha Bitter Kalaari. Madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee qaramada oo Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhinaca aadanaha ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira arrimaha siyaasadda, abaaraha ka jira Puntland, iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Bitter Kalaari inta uu socday kulankoodu waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumarineed ee UN-ku ka fuliyaan Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha dawladda Puntland ayaa tilmaamay inay Puntland mar walba u taagan tahay sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo buuxda, kuna dhisan cadaalad, isla markaana haysata kalsoonida shacabka Soomaaliyeed si loo helo shacab iyo dowlad isu duuban si wada jirana uga hortaga xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Sidoo kale, ku-xigeenka xogayaha guud ee qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhinaca aadanaha Bitter Kalaari ayaa dawladda Puntland ku ammaanay doorka iyo kaalinta siyaasadeed ay ka qaadatay nabadda iyo xasilinta Soomaaliya. Isla mar ahaantaana wuxuu Bitter Kalaari dawladda Puntland ku ammaanay inay qayb li xalli ka qaadatay ka shaqaynta arrimaha bini'aadamnimada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dawladda Puntland ayaa Bitter Kalaari iyo wafdiga la seeday si qoto dheer ugu xog waramay xaaladda abaareed ee ka jirta Puntland, isagoo sheegay in loo baahan yahay in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dhinaca kale, wuxuu tilmaamay madaxweynuhu inay muhiim tahay in beesha caalamka ay qayb libaax leh ka qaadato kana qayb galaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Cabdulla Guure, warbaahinta dawladda Puntland, magaalada Garoowe.